Okay, Wajir, Nuwasat Kalbu worker team, Biriham Bohas, Laihi, or County Alki, and in Imba Senate Kalemari, Wajir, a formula soup or how a revenue allocation formula Lahagi or Commission Ukani. Anagi Hora Marker, Ila Hansana, Haini Committee, a hand market committee, and we were Kujimurkas, Chairman of Hano, a high movement, or Senator Mandela. Marka how sana ya hori gadaan uureejineynay maadaama wixii keenan revenue allocation ki say u keenan oo horeysa Mandera 2 billion ya ka dumis haya annakana wajar ahaan 1 billion 400 naga dumis haya marka maadaama on anagi iyo muumad iyo farxiyo meesh ku dirnay sheekadii waa nagu adkaatay waxaan rabnay bal inim ka umilaayo si kale u bedelno sifo oo lacagti nooga yaraato wixii naga dhumi lahayd haya waa isku dayneey saa u wadno u wad markii dambe dhaxdhaxaadas markan joogno waa tii anaga yada naga la saaray meesha haya waxaana naga saarin dukaan oo dhinacan oo ficidan oo dhalaahad oo central kenya yaa isku gasnay xisaabihii ayagana waxay rabeen inay sidii lagu mariyo anagana waa diin haya marka meeshii waxaa dhacday in muumad laga saaro meeshii ana maaliga bixiyay committee mid kale la geeyay haya hadda markii ayagii meesha soo galeen waxay dala imaadeen mid kale oo tii hore ka daran waan oo formulaari ho CRA waa bedeleen formula cusub oo dhulkii waxaa la wax sheekada waxay u bedeleen sidii caadada ahayd dhul iyo dad marka annaka lacag ban dhul imid ah ma siinayno dad aan siinayna meeshii dadka jira lacag loo badina haya anoo bakhayni waqtigaani waxa ay 7% dadku loogoynay hadda 5 ay ku soo celiyeen san waxayna sameeyeen wax la yiraahdo square haya square root waa tan macnaheedu oo science ma ugu yaqaan waa circle diameter ku xisaabtan radius ala yiraahdo haya ka waa circle marka tii aan isku hayna tii markay dhacday wajir hadda 1.4 waa ka tagtay 2 bilyan haya markii 2 bilyan tagtay anagina waxaan isku dayna bal wixiisan kaaga bedeli karnaa waxaan nidi bal horta hal sano sidaan hanoo gala dhaafu taa sada badi waa ku heshiinay haya laakiin formulaari aan isku haysana midkii square root iyo midkii CRA haya xaaladda ilaa haatan halkay maraysa hadda waxay mari haysaa anaga waxaan keenay amendment aan keenay naftay oo ku saabsaneed 5% waxa la yiraahdo oo anaga cushion maadaama oo lacagta inta naga tagaysa hadii 5% cushion 95% inay dadka loo qaybiyo 5% na kuwa oo lacagta ka baxayso loo qaybiyo marka hadii tayda aan saxi lahayd bedelkii 2 bilyan oo inaga goyi lahayd 400 million aan naga goyi haya tiina waa nagula diidi marka hadii nagula diidi annakiina kii formal ayaan diidni marka waxaa la hadda lagu heshiiyey inay gadaal loo dhigo oo bal ilaa wiig ilaa 2 wiigo dambi sheekadii laga sheekeysto oo maxaa la yiraahdaa midii noorhood maxaan sameynaa maanta aanin sheekeymankan la fadhi nin oo soo socdo ma aha runtii haya soo wuxuu taagan yahay formulaagii oo aan ka keenay waa inaan socdaa maadaama dadkan oo wadamada meelaha oo countyalka dadka badan lacagtoodu waa yarta anaga ma ogolin dadkiinan oo dadkood uu yar yihiin inay lacag badan oo ziyaada baro barlinsi mudane aqalka baarlamaanka waa nigala tira badan yahay haddii arrintan ee meel marto maxaa xal ugu dhaqaaqaysa hadda waxaa nasiib wanaag oo anaga dadkayni oo lacagta ka go'day waxaan nahaa 18 county haya countyal kari oo dad walaalahood ah oo soo gurbada jirta kisii oo kaleeto maadaama nyamir ay ka go'day muxaamada oo kaleeto kuwa kale oo garab noo ahaa jirtaa hadda ODM nag waa nala jirtaa hadda haya marka haddii sidaas ku socono waxaan filaynaa inay sheekadii sidii hore oy dhaami doonto laakiin si walba lacag aan igu haya marka maxaan waxa way waa sidii maxaa la yiraahdaa oo maxay tiisa Soomaalida ilka carabkana maxaa la yiraahdaa ilkaan wax lagu cun carabka ku nabadgalo aha marka anagii si walba lacag waa naga goyi doontaa maxaa naga go-aan ku tartaan ku haada dadee 2 billion ma ogolaan karno marka ma shan boqol hadii ma oo doonto sameynaa meesha taagan hadda
marka lacagaha miya lagu saleeynaa dhanka dhulka mise waxa lagu saleeynaa dhanka dadka ama qaabka loo tiro banyaa waxay dadka badi ee qasnatayalka dadka badan dadka ay rabaan formulaada ku saleeyeen badi because boqolkiiba 70 waxa laga hadlayaa population 18 ee gulee laakiin imida oo health loo qorin waa population household guriga la xisaab marka madaxweynaha tani oo jidadaha waa guriga la xisaab agriculture guriga la xisaab soo wixii dhan hadii guri naqato waa population haya marka dhulka waxa la siisan anagana sababta ku doodi haynaa in qaldo tuma aqaano laakiin si walba siday ku socoto hadda lacagtii on hadda sarukan helay waa 8 bilyan iyo intaas in ka soo saxay loo isticmaalo lacagta hadii waa qabar heer wajir waa ugiin lacagtii si xun loo isticmaalo iyo si xun loo isticmaalo ama kan hadda weli u sii doodi haynaa maadaama hadda ku ameysi joogo ma fiirinayo anaga waxa way heer wajir iyo maxaa gadaal dambi formulaan hadii la mari ilaa 5 sano naga dambeeyso socona marka mudane sidaan wada ognahay tira koobkina waa saluugteen lisma dhihi karaa waxay salka ku haysa ama dawada ku haysa tira koobka arrimi tira koobka arrima tira koobka waa caada hadda waxa way waxay wadaan sheekada ay wadaan waa sensuskii 2019 anagana waxa way waad ogtihin maxkamadan tagnin maxkamadii waxay tiri bal xisaabihii halagu naqto laakiin nooma ogolaanin inay lacagtii xisaabtii inay la isticmaalin way diiday injection way diiday marka kisaabta waa la isticmaali doonaa dowladda dhexe waa isticmaali doontaa laakiin si walba hadduu tayda baari maxkamadda wax kale ma keenin waa arkayna laakiin hadda siday ku socoto waxaa la isticmaalaa tira koobkii oo sanadkii soo dhaaf adamasta sidoo kale arrimaha wajaranda wax ka wareysto aqa baarlamaanka weli lama horkeen lahaatan aqa miisaaniyadda sanadka 2020 maxaa kala socota arrintaas waa horta waxa la yiraahdaa baarlamaanka hoose oo wajar waxaan dhihi lahay way dadaaleen safartan mar badan ay wax badan ka halaabeen laakiin way dadaaleen sida laga rabo waa sida waa inay shaqadooda qabsadaan dowladda oo wajar waa inay dadka u sheegtaa budgetka siday u qaybiso budgetkan oo lacagtan oo jimla laga dhiga uu baahinta maxaa la yiraahdaa iyadoo dhanba uu xisaab aan lahayn intaana BLC intaan BLC intaas war intaa laga qoda war meel hebel laga qoda war meel hebel laga qoda ceela meesha laga qoda haddii naqato maxaa la yiraahdaa isbitaal meel walba constituency ilaa ward inii noola sheego itemized budget aan u baahana county assembly-ga iyo speaker-kooda shaqsi calay suubiyeen waxaan leeyahay hongera sidaas la yeen ka rabaa shaqadiina qabsada aniga ka rabaa ina xafiiskaada iyo county-ga xariirkiina halku maraya county-ga aniga xariir ma qabno meesha aniga county-ga waxa way shaqo isku ma lihin maadaama dadka aan bir loo raaco lama yaqaano si walba waxa way hadda marka la keeno maxaa la yiraahdaa sanadka kolba sidii lacagta yeelan ayada noo sheegi doona laakiin dhibaa ka jira dhaxdayna heshiis ma lihin dadweynaha si xun ay u isticmaalayaan lacagihii dadkii mubixin hayaan lacagihii oo dhanba waxa weye lacag yaryar oo macno aan lahayn oo quotations lagu bixin haya project macquul ah oo countigan ka socoto ma leh marka dhibadana iska jira runtii dadweynahana waa fiirsan hayaan marmar qaar waxaa la rabaa dadka inay soo kacaan oy xoolahooda raadsadeen xoolaha iyaga iska leh dadkan cuni hayo ma leh lacag marka dadweynaha waxaa la rabaa inay indhaha kala furaan meeshan sheekha qabiil ma taagna dhibaa ka jira magaaladaas lacagaii loo isticmaala waa si xun county assembly-ga hadday soo kaceen dadweynaha inay soo kacaan oon garab u naqano anagana diyaara u naha dhibka ka socda waa ogiya wajaar waxaan ka codsanaynaa reer wajaar inay banaan bax sameeyaan oy soo baxaan oy noo dowladda anaga intan dagaalan ku jirna oo lacagtii si aan noogala goynin aan ku dagaalamahayn ayagana xagga lacagta si xun ay u isticmaalahayan dadkiin waa fiirsanayn haddii sameyso qabiilnimu uu hadda lagu leh talo anaga maxaan samaynaa marka haya marka waxaan ka codsanaa reer wajaar baa lacagtaas ayaga iskale qabiilnimo iyo waxa wey lacagta sidii loo isticmaalahay waa ujeedaan meesha inay waxba aan ka jirin waa ujeedaan wajaar waa dhimati dadkii lacagta lahay kulli waa lacag la-aana ku dhacday maadaama shaqayaal oo aan jirin la sii markaasaa lacagtoodiina loo diidanya qaara maxkamad aadeen markii maxkamad aadeen lacagta waa la dhiirsina dhaafaa la yiri lacagna lama siinahayo marka waxaan ka codsanaa sharciga raaca anaga waa idinla jirna xaqiina raadsada karaba idinaha saasaan ku leeyahay reer wajir marka shacabka tilaabada ay qaadi karaan maxay tahay
dad badan ajira oo maxaa la ilaahay farxad badan ee dadka ay ka wadaan asal maysan lacag mid idin siinaa malee been maalay waa bal idin kuteenaya maxkamada ha aadaano petition ha soo qortaano waxyaalo ka sanadka u soo qortaano dhibka jiro ha soo sheegaano waraaqihii ha kusoo dhejiyaano sida laga qaban accountiga laakiin sanadba oo banaan iska taagan oo hadid kaligeed waxba uma sarayso marka maxkamadana aada petitionna soo qorta hadda waxaan barinay annaga county assembly-ga nafteed in petition la geyn karo waa saxiixni waalad mari madaxweynaha wuu saxiixay waa sharciga waddanka ka mid ah marka dhibkooda county assembly-ga ha u geystaan sanadkan ha keenaan aada umaadsantahay mudane allah mudane xaaj